I want to thank you all for attending this important day. Waxaan idiin mahadnaqayaa kulligiin ka soo qayb gashay maalintan Disability Day. Dowladda County Government aad iyo aad ay deaf people caawiyeen. Waxyaalay naga caawiyeen waxaa ka mid ah in shaqa qaybna laga siiyo, County Government shaqadeeda qaybna laga siiyo. Anaana ka mid ah oo ka shaqeeya iskuulka dhowlaha macal iskuulka. Hadda osi waxa iga oo xagga government county kamid ah u jeedina waxaan u baahanahay funds oo ku ganacsi aan ku bilaabano. Waxaa kaloo rabnaa in sign language la xoojiyo xafiisamada meelaha adag kala critical service aan u baahano, nala caawiyo dadka af yaqaano joogaan oo markaan imaano aan service heli karo. Waxaa ka mid ah meelaha serviceka ugu baahanahay kambiga booliista, isbitaalka iyo iskoolaha. Lastig waxaa dhacday in bil aan dhagoole isbitaalka weyn ay ku dhasho, maadaama afka ay aqoonin, communication ay lahayn, daktarkina af aqoonin, meeshuu dhib ka dhacay, communication breakdown ka dhacay. Critical services-ka noocaas oo kale waxaan u baahanahay inuu dad joogo oo patient with disability deafness la caawiyo. Hadda waxaa kaloo codsanaa anoo ahaa chairman Garissa Deaf Development Organization in county government shaqa na loo kordhiyo, deaf fara badan ay joogaan shaqa la'aane, in nala caawiyo members deafs-ka la qoro. Waxaa kaloo codsanaynaa in project qaybkii disability funds ayay leeyihiin oo 10% sharciga sooga fundkaas nala siiyo, empowerment nala siiyo county government ka codsanaynaa. Waxaa kaloo codsanaynaa deefka xaggii diinta waa dambeen waayo communication ma haystaan. Waxaan codsanaynaa in county government funds ayna siiso culimmada diinta qaan of sign language la baro oo diintii sifa ay deefka communication ku gaaro diinta lagu gaarsiiyo in laga caawiyana waa codsanaynaa. Mahadsanidiin, soona dhowaada.